بسم الله الرحمن الرحيم وحان كو رمينا رنتي مانتا ارهن اوغوبا وان هورو دلك اوغا دحين دلاد دانييرد سوماليلان هير قران اي سونيو وين هوراي اوغو اوغين اي دانييرد سوماليلان متشو دحنا اي اوتاي اي تاي دلاد دانييرد سوماليلان غوبلدو اي كوميديسن يهين شقاديدو اي اهي سيدي دانييردا loogu sameyn lahaa shaqo abuur ee dhalinyarada horumarintooda iyo hawlahooda qaran looga shaqeyn lahaa ayaa 4 bisha March bishii ku jirno waxay ka qayb galeen shir 3 maalmood ka socday magaalada Nairobi oo shirkaas oo ahaa shir ay isugu yimaadeen ururada bulshada Muqdisho ka dhisan iyo ururada bulshada Soomaaliland ka dhisan kuwa Soomaaliland oo hoggaaminaysay dalada Soosof oo ay qayb ka ahayd dalada dhalinyarada Soonyo oo runtii ku ah dhalinyarada Soomaaliland waxaan qabannin qaranka Soomaaliland fulxmiye ceeb ku ah shirkaas oo laga wada hadlayay mashruuc Saudi Baryahanba oo xisbiga kulmiye uu qayb ka ahaa xukuumadiisu oo ahaa sidii integration dhalinyaradu ay isu dhex gali lahaayeen dhalinyarada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay mas'uul ka ahaayeen inta badan xukuumadihii kala dambeeyay ee kulmiye hoggaanka dalada Soonyo runtii arrinkaasi wuxuu ahaa arrin aad fulxumadiisa iyo fadhaxadiisa mawle shirkaasi oo lagu mijaaxaabinayo qarannimada Soomaaliland Soonyo waxay ahayd dalad u taagan horumarinta qarannimada Soomaaliland iyo dhalinyarada waxaana ahayd urur bulsho oo aan ahayn urur siyaasadeed horono gumaanan ogeyn iyadoo inta badan ay soo tarayeen cabashada dhalinyarada ay ka qabaan maadaama aan loo sinin saamigeeda iyo sida ay u dhisan tahay waa ahayd arrinkaas arrin gudaha ah xisbi ahaan waxaan u aragnaa dalada Soomaaliya maadaama ay ka qayb gashay shirka 4 bisha ka bilaabmay Nairobi dhamaaday 6 bisha Soomaaliland iyo Soomaaliya la isugu keenay ururadooda bulshada lagu weeqayo go'aansitaaga iyo qarannimada Soomaaliland inaanu hayn wax qaban wax aan qabannin dhalinyarada Soomaaliland ceebna ku ah shirkaas oo ay ka soo baxeen oo kamid ahaayeen qodobadii ka soo baxay sidii civil society iyo arrimaha bulshada ururada ka shaqeeya ay uga qayb qaadan lahaayeen midowga mar labaad ah kaasoo aan qabannin Soomaaliland maadaama aanu hayn dhalinyaradii xisbiga wadani oo aanu qaybna ka nahay nimitisha dalada dhalinyarada Soonyo uma aqbalayno mana qaadan karno fulxumada ay sameysay daladu iyo qarantumisnimada mana ahayn daladu inay noqoto dalad ay ku adeegtaan cid gaari oo lagu mashaariic doonto oo ilaa ay la gaadho xamar inay gaaraan ma ahayn xisbi ahaan iyo garab dhalinyar ahaanba waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliland inay aayuhu ka tashadaan maadaama daladii dhalinyarada mitelaysay Soomaaliland qaran ahaan u mitelaysay ay ka qayb gashay shirka lagu weeqayo qarannimadeena iyo Soomaalilandnimadeena iyo midnimadeena ay ka qayb galeen in aan lagu kalsoonaan karin annaguna aanu si buuxda uga tashanayno oo kala noqonayno kalsoonidii hore aan ugu qabnay ahayd inay tahay dalad qaran inta badan dalada iyo dhalinyarada ay mitashay ururada goboladu waxa soo noqonayay cabasho xoogan oo lixda gobol ee Soomaaliland iyo goboladu inaanay u sinayn ururada saamigeeda waliba cabashada ugu weynay inay ka timaado gobolka Awdal iyo gobolka Sool oo aan iyagu saami muuqda iyo xoog ku lahayn dalada intii ugu dambeysayna inay daladu ahayd dalad fadhiida oo aan qabannin hawlihii loo igmaday shaqooyinkii ay u xirsaarayd ee dhalinyarada ku metelaysay aan qabannin maadaama ay ku kacday qarandumisnimada weyn oo ay ka qayb gashay shirkaana aanay runtii ahayn mid dhalinyaradu ay aqbali karto oo la qaban karaba waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda hadii aanay iyaduna kula soconin dalada Soonyo maadaama shirka ay ka qayb gashay inta laaba laga qaado ummadu ay isaga timaado Soomaaliland waa qaran aanay bedeli karin urur bulsho oo mashaariic iyo ka raadinaya inay Soomaaliland ku weeqa ka raadinaya dawladaha jaarka ma had mana weeqi karaan mana iman doonto waxaan u soo jeedinaynaa dhalinyarada Soomaaliland inay subaxdo kalsoonida ugu la noqdaan dalada Soomaaliya aad baa u mahadsantahay.